qaar ka mid ah xubnaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jawaar ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska maamulka degmada Jawaar kaga hor yimid wareegta shalay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Xukuumadda Soomaaliya ku magacaawday xubno cusub oo isugu jira heer gobol iyo heer degmo. Guddoomiyaha degmada Jawaar Maxamed Cusmaan Caqiil ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka shirkooda jaraa'id ee maanta. Press conference-kan ama shirkan jaraa'id waxaa loogu talagalay in lagu kala bixiyo hay'adihii shalay ka dhacay degmada Jawaar, taas oo ahayd qalqal abuurid, yani loogu talagalay degmada tan Jawaar. Shalay ahadii uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha uu soo wado tiim loogu talagalay, waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Jawaar qalqalka yani dareemaya in mataqaana qalqal siyaasadeed meesha laga abuurayo. Waxaan leeyahay isdejiya qalqal siyaasadeed ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxda qaranka waxaan u sheegaynaa in mataqaana waxyaabaha shalay ka dhacay degmadan Jawaar ay ahaayeen wax qalad ah. Waxaa burinayo arintaas warqadii kasoo baxday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed, taas oo dhahaysay in xil la magacaabi karin, xilna la qaadi karin ilaa maa laga helo dikreeta madaxweynaha ku saxiixan oo keli. Taas ayaa yacni burinayso. Marka waxaan rajaynayaa walaalahan agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha uu keenay degmadan in mataqaanaa ii sheeg warqadahoodii saxda ahaa madaxweynaha qusay in iskeestaan. Guddoomiye ku xigeenka maaliyadda Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa isna warbaahinta la hadlay. Maanta shirkayna jaraa'id wuxuu ku saabsanaa arrintii ka dhacday shalay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jawaar, oo ahayd in dad wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaheeda guud ee halana intuu gaadiid intuu soo saari keenay xarunta gobolka magacyadoodan intuu yeeriyey dibna isaga laabtay saacada gudahood, taasoo dad bulshadii ku nooleed gobolka Shabeellaha Dhexe ku noqotay wax cajiib ah lala yaabo. Arrintaas waxay dhakafaar ku noqotay bulshadii ku nooleed gobolka Shabeellaha Dhexe, waa wax la yaabay. Waxaan marka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyadoo weliba ay taala dakare wareegta uu ku leeyahay xilliga xaaladda siyaasadeed ee hadda dalka uu ku jiro, qofna lama magacaabi karo, xilna lagama qaadi karo. Wareegtadii soo baxday 12-ka bisha 12-aad oo aad arkayseen gacanta aan ku haynay, sidoo kale heer gobol waxa magacaabi kara madaxweyne, wasiirka gudaha, wasiir arrimaha gudaha waxa quleeyay inuu soo jeediyo golaha wasiirada ay ansixiyaan, xeer madaxweyne lagu soo saaro. Sida dekretooyinka aad arkayseen oo labada jeer ahayba oo shaqsiyan laygu soo magacaabay ku qoranba, maantana waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa warqad soo qoray, agaasimaha ayuu soo dhiibay, liis ayuuna yeeriyey sida dad iska shaqaala caadi ah, kadibna saacad gudahood ayuu maaragtay dibka ugu laabtay ee degmada Jawaar. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Jawaar.